aad ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarkan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaan mahad salaad ayaa si xun u garbaashay dowladda nabad iyo nolol, isla markaasina ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan boqolada deyn cafinta ee wasiirka amni wasiirka maaliyadda dhammaan bahdilay ayaa waxa uu soo sheegay saddex sano waxaanagu wadeen, ayuu yiri. Been iyo barbagaada ayaanagu wadeen, isla markaasina waxaad kusoo gebagabayseen, ayuu yiri sheekadiinii saddex sano been. Xildhibaan Maxamed Salaad oo golaha shacabka Soomaaliya ka mid ah oo qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu kaga hadlay deyn cafinta Soomaaliya loo sameeyey, isla markaasina ay tahay mid ilaa iminka been ku jirta. Waxa uu yiri qoraalkiisa waxaa ka mid ah saddex sano oo faan iyo indhacaddays raaxada nagala qaaday, ayuu yiri. Natiijada deyn cafinta Soomaaliya maanta waxay kusoo aruurtay, uu yiri, in la yiraahdo Soomaaliya waxay gaartay marxaladda koowaad ee u qalanta deyn cafinta ee loo yaqaano decision point, loona gudbay, uu yiri, marxaladda deyn cafinta kama dambeysta ah ee loo yaqaano, uu yiri, compilation point oo la saadaalinayo, ayuu yiri, in ay qaadato, uu yiri, ama qaadan karto, uu yiri, ugu yaraan saddex sano ilaa 16 sanadood oo xidhiid ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yiri, haddaba waxaa isweydiin mudan, uu yiri, nabad iyo nolol maxay beenta intaas la-eg ummadda ugu sheegayaan, ayuu yiri, mise iyaga ayaa u qaatay, uu yiri, marxaladda koowaad ee u qalmida deyn cafinta inay tahay deyn cafinta kama dambeysta ahi ee loo yaqaano compilation point. Si kastaba ahaatee, xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu leeyahay saddex sano ayayna meermeerinayeen, beenna noo sheegayeen, been ayay raaxada nooga qaadeen, isla markaasina wixii loo sheegay oo bilowgii hore ahaa ayay waxay u qaateen, ama dadka Soomaaliyeed ugu sheegeen, in gebi ahaanba daymihii 5 bilyan ahayd laga cafiyey dowladda nabad iyo nolol. Si kastaba ahaatee, mar dhow ayuu ra-iisul wasaaraha Khayre halkaasi warbixin xasaasiya soo saaray. Sidoo kale dowladda qoraal ka soo baxay ayaa qodobka kale ku maqli doontaan. Hase ahaatee, xildhibaan Mahad Salaad ayaa si weyn u naqdiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ujeedadii Al-Shabaab ay ka dambeeyeen ama ay la damacsanaayeen weerarkii ismidaaminta ahaa ee lala eegtay agagaarka Sayidka, ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyaddii weerarkii ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacday agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, isla markaasina dad masaakiin halkaasi ku geeriyoodeen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, ayaa sheegay in qofkii isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxid ku taalla suuqyaraha u dhow isgoyska Sayidka, isla markaasina inta badan halkaasi ay masaakiin u badan yihiin. Saalax Dheere ayaa xaqiijiyey in qaraxa ay ka dhinteen saddex qof, iyadoo lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa saddex ka mid ah ay ahaayeen isku qoys, waxayna geeriyoodeen markii la geeyey isbitaalka. Ayaga oo dhaawaca ayay geeriyoodeen, ayuu yiri, Allaahu naxariistee. Warka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qofka maleeshiyaad waxay dhihiin in qofka maleeshiyadooda ka tirsan uu fuliyey weerarkaasi, isla markaasina ujeedka iyo bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa maqaaxi ay qaad ku cunayeen ciidamada dowladda, sida hadalka loo dhigay, isla markaasina ay doonayeen ciidamada halkaasi ku qayliyay inay xasuuqaan. Waxaa la yiri qoraalka ay ku sheegeen ururka Al-Shabaab, camiliyad istishaadi ah oo mujaahidiintu ay ku fuliyeen dhabarka dambe ee xarunta baarlamaanka waxaa ku dhintay 9 ka mid ah ciidamada dowladda, 24 kalena dhaawac culus ayaa soo gaaray, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay mintidiinta ururka Al-Shabaab oo kusoo qoray barahooda internetka ah. Weerarkan ayaa khubarada amniga waxay ku macneeyeen mid ka tarjumaysa carada ay shacabka u muujiyeen tallaabadii 16-kii bishan loogu weeraray gacan ku haynta ama loogala wareegay gacan ku haynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasi caro xoogan ayay qabeen ururka Al-Shabaab. Sidaasina ayay weerarkan kusoo qaadeen, sidaas ayayna ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa weerarku u muuqdaa mid ay Al-Shabaab ugu aargudanayaan tiro saraakiil ahayd oo maalmo ka hor loogu dilay tuulooyinkii hoostaga Janaale, halkaas oo kuwo kalena ayagoo nool gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegeen khubarada. Shabaabku ayaa sidoo kale damacsan inay muujinayaan cududooda iyo inay weli weeraro baqdin gelin ah dadka ay ka fulin karaan meel walba ay ka geysan karaan xeendaabyada aadka amniga loo ilaaliyo, isla markaasina magaalada Muqdisho aad loo ilaaliyo. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa aad u wanaagsanayd bilihii dhowaa, iyadoo tallaabooyin dhowr ahi loo qaaday ay yareeyeen qaraxyada magaalada, gaar ahaan kuwa baabuurta, isla markaasina wadooyinka inta badan aad loo xiray. Sidaasi ayay ku yaraatay qaraxyadii gawaarida Al-Shabaab ayaa qaraxyadii ay ka fulin jirtay baabuurta waxay u muuqataa inay hadda u beddeshay kuwa ismiidaamin qofeed ah, maadaama inta badan la xiray jidadkii ay kasoo geli jireen baabuurta la qeexiyey, ayaa warbixinta lagu yiri.
si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa iminka farsamo cusub la soo baxay, kuwaasi oo hadda la arkayo qof nool oo socda isla markaasina jaakad iska soo gashta ayaa waxa uu doonayaa inuu ciidamo soo dhex fadhiisto kadibna uu isqarxiyo. Awal waxay ahaan jirtay baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, isla markaasina giraada derbiyada lagu dhufto, sidaasina uu qaraxa aad u weynaado. Laakiin hadda qof socda oo lugaynayo oo jaakadda qaraxyada xiran ayaa ku imaanaya. Si kastaba haatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii u dambeysay aad u xakamaysay, isla markaasina qarax aan dadka waxba gaarsiinin inta badan la hakiyey. Dhinaca kale, Soomaaliya oo buuxisay marxaladii koowaad ee dayncafinta ee bilaabanaysa marxaladda labaad ayaa warbixin laga soo saaray. Soomaaliya ayaa gaartay marxaladii koowaad ee dadaalka ay ku doonaysay daynta loogu cafinayo, taas oo loo yaqaano decision point, oo macnaheedu yahay inay u qalanto in daynta laga cafiyo sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay IMF iyo Bankiga Adduunka, ayaa la yidhi. Soomaaliya ayaa hadda bilaabaysa safarka iyo dadaal ay ku doonayso inay ku gaarto marxaladda labaad ee dayncafinta oo loo yaqaano completion point, taas oo qaadan karta sannado 3 sano ah si buuxda loogu cafiyo deynta oo ay ku leeyihiin deynbixiyaasha caalamiga, islamarkaasina gaaraya $5 bilyan. Deyn cafinta waxay Soomaaliya ka dhigi doontaa inay dadaalkeeda u sameyso isbeddel waara, iyada oo u ogolaanayso in deynta lagu leeyahay oo ah $5.2 bilyan, oo ka dhigan 557 milyan, marka ay gaarto marxaladda completion point. Muddo 3 sano gudaheed ah ayaa lagu yiri qoraal wadajir ah oo ka soo baxay hay-adda lacagta ee adduunka ee IMF iyo Bankiga Adduunka. Si kastaba, marxaladda ay hadda gaartay Soomaaliya ayaa u ogolaanaysa inay hesho fursad ay maalgelin uga hesho barnaamijka horumarinta caalamiga ah ee Bankiga Adduunka ee loo yaqaano IDA, iyo la shaqaynta garbiyada kale ee kala duwan ee Bankiga Adduunka. Waxay sidoo kale u ogolaanaysaa Soomaaliya inay hesho deyn cusub oo qaaday marka ay qaadan karto. IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya ay sameysay xasilooni iyo isbeddel dhaqaale, qorshe lagu yareynayo saboolnimada iyo isbeddelo lagu xoojinayo xasiloonida miisaaniyadda, ayaa la yidhi. Si Soomaaliya ay u gaarto marxaladda ugu dambeysa ee completion point, IMF iyo Bankiga Adduunka waxay sii wadi doonaan inay mas-uuliyiinta Soomaaliya siiyaan caawimaad farsamo iyo midda siyaasadeed ee ay u baahan yihiin si ay ugu guuleystaan hadafyadooda, ayaa lagu yiri qoraalka. Marxaladda ay hadda Soomaaliya gaartay ee decision point ayaa soo socotay sannado badan oo kasoo bilaabmatay dowladdii Xasan Sheikh Maxamuud oo hore u soo bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey wax badan u soo qabtay, isla markaasina qaybtaani horey ka soo qaatay dayncafinta, laakiin iminka nabad iyo nolol ayaa waxa ay ku faanayaan ama ay sheegayaan inay ayaga soo bilaabeen. Laakiin qoraalka ka soo baxay IMF ayaa waxaa lagu yiri horaantii farmaajo ka hor ayaa la bilaabay in dayncafinta loo kabagashto. Dowladda Soomaaliya ayaa 3 sano ee tagtay shacabka u sheegaysay in bisha laga cafinayo deynta dhammaan, taasi oo ah arrin aan sax ahayn, waxayna hadda un bixisay marxaladii koowaad ee u qalminta deyn cafinta. Sida uu ku cad qoraalka IMF iyo Bankiga Adduunka, si Soomaaliya looga cafiyo deynta waa inay dhammaystirtaa marxaladda completion point oo ilaa 6 sano, ugu yaraan 3 sano oo xiriira soconaya. Si kastaba ha ahaatee, dayncafinta ayaa iminka halkaani kusoo koobnayn, maadaama la leeyahay dayncafinta waxay socon kartaa ilaa 3 sano. Waxaa macquul ah madaxweynaha farmaajo bedeli doono inuu asigana sii afaqaado, maadaama iminka ay meel wanaagsan soo dhigeen dowladda nabad iyo nolol oo meel wanaagsan dalka keenay. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya dhammaan, haddii deynta laga cafiyo, taasi ayaa qof kasta oo Soomaali ah aad ugu farxayo, maadaama ay u wanaagsan tahay dowladda inay horumarto, isla markaasina dhaqaalaha dalka uu horumaro, ummadda Soomaaliyeedna ay shaqooyin helaan, sidaasina dalka uu noqdo dal barwaaqaysan oo qof kasta uu shaqaysto, isla markaasina aan loo baahnayn gacan shisheeye.